بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ألكن وحرون أنا قبل لونه عشر كيني أها SPSS Data Analysis أرم ألكن أنا قبل لونه إن وحي أنفعي صلى الله عليه وسلم غارس كاني أما عشر كانوا وحي أنفعي أردت ديارنا سبوقة ولبا قارهان مركو أمراي أردوه chapter ka afarad ayaa loo baahan yahay inta badan loo isticmaalo SPSS data analysis saasayaan soo qaato marka wuxuu ardaygu isticmaali doono iyo qaababka laga rabo iyo sida shaqadu u soconayso waxaan sharixi doonaa hadda la admo marka waxaan ka bilaabanayaa introduction key hor dhac ayaan ka bilaabaynaa waxaa la yiraahdaa marka SPSS maxaa laga soo gaabiyay waxaa laga soo gaabiyay statistical package for social science iyo marka hore la dhigi jiray originally saas la dhigi jiray magacaas SPSS saas la dhigi jiray laakiin hadda waxaa la yiraahdaa statistical product service solutions ayaa la yiraahdaa magacii rabo meesha rabta ka dhigay isla sidoo buu imaanaya labadooda isku macnay leeyihiin warka waa software waa nooc ka mid ah programyada computerka loo adeegsado kaasoo shaqadiisu ay tahay in analysis lagu sameeyo tahliilis lagu sameeyo oo maxaa la tahliilayaa marka la joogo research cilmi baaris marka la rabo in la sameeyo saas aan ugu adeegsanaynaa marka waaye waxaana loo isticmaali karaa marka waxyaabaa loo isticmaala maxaa ka mid a wax loo yaqaano processing questionnaire in la geliyo waxaan ku yihahdaa wax loo yaqaano questionnaire in loo isticmaalo questionnaire-kii dadku ay soo aruuriyeen ee dadka maxaan ku yihahdaa wax ka jawaabay laga soo qaaday in lagu analyse gareeyo oo questionnaire-kii la geliyo uu soo saaro waxaa kaleto loo adeegsan karaa wax loo yaqaano reporting in tables and graph in lagu soo saaro wax loo yaqaano graph iyo tables graph iyo tables qofkii statistical maxaa ku yiraahdaa concept haysta graph iyo table labadooda waxaa la isku dhihi jiray data presentation ayaa la isku dhihi jiray graph iyo table labadaas magac waxaa la isku dhihi jiray hal magac bay lahaayeen data presentation ayaa la isku yihahdaa datadii markii lasoo qaado qaybaha lagu muujiyo ayaa loo adeegsadaa marka iyagana tusaale ahaan waxaa lagu sameeyaa kaleeto analysis of mean xisaabaad la raadinayo ama calculation la raadinayo miinkood ayaa lagu raadiyaa celiskood waxaa lagu raadiyaa kaleto waxaa loo yaqaana ki square waxaa loo adeegsadaa ki square waa isku tusaale uun kaas ki square waxaa loo adeegsadaa laba variable xiriirka ka dhexeeya marka rabo in la ogaado inta uu legyahay regression analysis waxaa la yihahdaa loo adeegsadaa oo nooc ka mid a statistical analysis ka mid a oo iyana ah sidaa labada variable xiriirkoodu ma weak ba ma strong giba ma positive ba ma negative ba iyo waxyaabo kaleeto oo badan waxyaabo tiro badan baa loo adeegsadaa marka waxaa loo adeegsadaa questionnaire-kii markii lagu analyse gareynayo taybalo inuu kuu soo saaro in aad xisaabaad walba sida maxaan ku yirahdaa f test iyo z test iyo t test iyo ki square iyo maxaan ku yirahdaa b value iyo kulli inaad u adeegsatid mean mode media mid range waxa dhan inaad u adeegsatid waxa shaqadaysu waa sidaas waaye maxaa la yihahdaa marka basic operations in SPSS waxyaabaha SPSS-ka laga isticmaalo ugu badan maxay yihiin markaad SPSS-ka furtid maxaa ka mid a waxyaabaha koowaad ee aad arkaysid ama la rabo in laga barto waxaa ka mid a wax loo yaqaano variable entry wax loo yaqaano variablada meesha laga geliyo variable waxaa la yihahdaa daatadu waxyaabaha ay ka kooban tahay tusaale ahaan questionnaire baa isticmaalaysay questionnaire-kaad waxaa kugu qornaa age waxaa kugu qornaa sagas waxaa kugu qornaa occupational waxaa kugu qornaa education level waxaa kugu qornaa wax loo yaqaano ama waxyaaba badan baa kugu qorna waxyaabahaasa waxaa la yidhahdaa variable ayaa la yidhahdaa marka variable entry in la helo ayaa muhiima variable entry maxay tahay waa adding and deleting variables waa meesha variablada looga daro SPSS-ka markaad variabladaada baraysid iyo meelihii aa ka tirtiri lahayd la yidhahdaa waaya variablska halkaasaa la geliya waa u tegi doonaa marka iyadoo muuqaal leh waxaa ku xigoo kaleta waxa loo yaqaano data entry qayb la yidhahda ayaa la yidhahdaa variablka iyo datadu way kala duwan yihiin questionnaire-ka oo keligiisa ayaad marka hore kombyuterkaada ku buuxinaysaa ama table book hadduu kuu yaalay ama wax adugu wixii aad ku samayn lahayd marka hore variablka markii aad gelisid waa variable entry meliyaha ka gelinaysaa datadii markii aad rabtid inaad ku buuxbuuxisidna tusaale ahaan buug oo kaleeta isbitaalka kuu yaalay waxaa kugu qornaa patient ID waxaa kugu qornaa patient age waxaa kugu qornaa testiga loo diro kale kugu qornayd hadhow marka variable entryga kasoo gelinaysaa kombyuterka ama softwareka waxaa soo baraysaa
ID ميل الجلية مع صبر يسا ميل age كل الجلية ميل تصدق لك قاعد غف diagnosis كل غبار الجلية سوق الجلسة حديث كويشنر استعمال سنة وحد أدوكسن دونتا age كي ماشي الجلنا وصبر يسا سكس كي ماشي سوق الجلنا وصبر يسا كويشنر كي وصبر يسا education level كي وصبر يسا مرت الساتس كي وصبر يسا كل ما حكوا السؤال هي غف قاعد ودين له السؤال ولا مركز صبر يسا مركز سؤالها أصبر تتكدي بعد ما نيسا مكدات كويشنر كي صبر بحنيه كوشنر كم كسب بحس وحياة ما نسي ماشي لو يغنى ذات إنتري هل كاس أيد قلنا نسي مركا وصل عن قف كان ميلي في ميلة سيسين ميلو دورتين ما حد مركا هرو تصوب بريسين مركا وأرجع دون غاب خلاص براي مركا هل مهمة ده هذا وحرمنا الناس يشرح وحياة وكوميها ويا وحلا يا كره تروح لو يغنى مركا ثاني محيط هاي إنتري أوف ذات أما ذات إنتري وأدن أند ليتن أوف ذات أما أدن أو ليتن ذات ماشي ذات ذا اللي قلنا لغات ترى لها كو waxa kale to la adeegsadaa wax loo yaqaan waxa kale leeyahay important data from excel life data in aad markii hore excel soo gelisid kadibna aad soo qaadido spreadsheet soo gelisina uu leeyahay waya wuxu leeyahay kale to wax loo yaqaan checking data entry wax loo yaqaan data aad soo gelisay meel laga hubiyo ayuu leeyahay waa arki doonaa markaa data aad gelisay meeshan meel karibta ina female gelisa laga yaaba ama meel age karibta ina occupational gelisa laga yaaba meel laga hubiyo looya wuxuu leeyahay kalta wax loo yaqaan sorting data datada meel uu kala hormariyo macnaheedu say uu kala horeeyo datada inaad uu kala hormariso tusaale ahaan age oo kala adeegsanaysay age gi sidoo uu kala horeeyo kala inaad uu kala hormariso okay waxa kale to uu leeyahay wax loo yaqaan transforming data datadi inaad maxaa ku uraahdaa badashid inaad datadi badashid ama aad wax ku dartid أما عاد بحاكو إلا هذا قابب كيدي أنا بحكس من يسد أيام حالي هذا ترسفو من ذات ذات ذي فور مرأي سمركة هنا إنا ويشد حاكو إلا هذا مركة هنا إن ذات ذا ذا أضلم برا نبع لهن إدكسنة تحدو ذي اللهم برا نبع له كلا إدكسنة إنا بحاكو إلا هذا ذات ذا ذي أض مركة هنا تأد إدكسنة يسين نمبر كده من أض حروف إدكسنة ساسة خلوها ويا تايس ويندوز marka aad furto marka meelaha ku xaqqa ayaa ku muuqanaya waqana waxa ku muuqanaya data view ayaa ku muuqanaya variable view ayaa ku muuqanaya waxa ku muuqanaya output view bar wax la yiraahdo waxa ku muuqanaya wax loo yaqaan pivot table editor waxa ku muuqan doona wax loo yaqaan chart editor wax loo yaqaan oo tagi doona marka ayaga afartoodan muuqalkooda aan aragno SPSS marka aad furtid waxyaabaha ku muuqan doona oo koobad maxay yihiin kana ugu horeeya iyo kan لما ما حابب أكون موضوعنا كاس على ما دي سمح لي هذا ذات فيو كان محل هذا variable فيو أيال غير هذا ذات فيو جمرك الدكتور مرك كويشينيركي وكنا هل كان معه قرن number of responses أما كويشينيركي أما سكجوالكي وإحنا ماشي أنا سوق قلت هل كان كوكت إحنا دونا ولا مرة لاس قفك كوبات هل كان هو قرمي أو كويشينير كوبات هل كان كويشينير كوكت إحنا مرك وإحنا كويشينير هاي قلسة هل كاس أي كوكت إحنا دونا هو قرمي دونا ماشاس ay ku qoran tahay barbar ay ku qoran tahay barbar kulli halkaas waxa ku qorni doono questionnaire ka soo gelisay tusaale ahaan halkaan age ku soo qortay okay halkaana waa number iska questionnaire ka halkaan kala socon doonaa su'aasha ay maraysid way halkaana marka waa ku wana questionniski feshi aad soo gelisay waxa la yiraahdaa halkaan variable view wali hada marka halkaan halkaan maxa la yiraahdaa variable view ayaa la yiraahdaa waxa variable-ada laga soo geliyo هل كان محليها ذات فيو كان ذات فيو كان هرم حيوي وذات فيو كان إنه حيوي وفاريبل فيو نمبر هذا يقولوا يكون مغناية لكن فاريبل فيو مركز جوكتد فاريبل فيو وحكون مغناية نيم تايب ويدث ديسيمال ليفل فالو ميزن وحاسة كون مغناية هل كان مركز كون غريسة ذات هذا مركز هرم فاريبل هل كان كجيل نيسة مركز فاريبل كجيل نيسة هل كان ذات هذا كسوق جيل نيسة لا بلاس ملود أي أقوم مهم سوى حدا waye ee qaybahan waxay yihiin data markaa analyze ku sameeysto ay ku soo muuqdaan waxa la yiraahdaa outline band waxa la yiraahdaa pivot table editor waxa la yiraahdaa marka data in la analyze ku sameeysid ayuu ku soo saaraya SPSS kan hadda wuxuu ku soo saaray tusaale ahaan waxaad soo gelisay computerkaaga mail waxaad isticmaashay sample size kaada wuxuu ahaa ama meesha wax ku qoreysay 472 rag iyo dumar ay isugu jireen 216 waxay noqdeen baa la yiraahday dumar 200 contentiisidna maxay noqdeen
رقع إيه نقدين percentage كي واكنا valid percentage كي واكنا cumulative frequency كي أما percentage كي واكنا مركزان وصو قاربه ماش هانا مركا مركا داتان analyze خصوص سميس كدب يكون صوب حيسا تان أيضا لفتهدو وحاليا دا chart editor إيا ليره دا ومركي داتان هذا charts أي كجيران وحلو يقان graphs أي كجيران هي charts أي ينكو صوب مغطا انت هاسا كميدا حيابا او كوبي هاي هالكاس او تقدونا كدب مركا داتان نو صوب حضانا waxaan u soo gudbidoona in aan excel iyo ku sameysano datooyinkeena iyo waxyaabaha noo soo baxa halkaas si aad u diidan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.